بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا مروين وحان أصو دركينا عشر كي أفري تدباتنات New Concept English Book Unit كيسي أفراد في الغد Practice and Progress Out of the Limelight An ancient bus is stopped by a dry riverbed and a part of famous actress and actresses got off dressed in dark glasses and old clothes they had taken special precautions so that no one should recognize them. But as they soon discovered, disguises can sometimes be too perfect. This is a wonderful place for a picnic, said Gloria Klim. It couldn't be better, Gloria, Brinske Mears agreed. No newspaper mean, no film fans, why don't we come more often? Meanwhile, two other actresses, Rockwall, Slingeris, and Millie Greaves, had carried two large food baskets to a shady spot under some trees. When they had all made themselves comfortable, a stranger shouted, appeared. He looked very angry. Now, you get out of here, all of you, he shouted. I am Sharif here. Do you see that notice? It says, no camping, in case you can't read. Look, Sharif, said Rockwall, don't be too hard on us. I am Rockwall Slinger, and this is Merlin Graves. Oh, is it? Said the Sharif with a sneer. Well, I am Brinksley Mears, and my other name is Gloria Glim. Now you get out of here fast. Asharkan, oo macnihi machaachilada u eeg la yaab kale, cabsi cabsidana ay ku jirto, wuxuuna barayaa present continuous tense iyo simple present tense oo aad sida biyaha u taqaanaan badankiina sidaan aaminsanahay. Teniska koobaad afka Ingiriiska iyo teniska labaad afka Ingiriiska ayuu ina barayaa. Out of the bed, the lime light, habeenkii danana lime kalmadaasi macna fara badan ayay ku yeelan kartaa luqadda ingiriiska wax walba dhanaan ka yimaada ama koolada ama markayse liinta dhanaanka ah waa la dhig karaa light waa iftiinkii lime light dhanaanka iftiina macni magac loola baxay way habeen habeenada kamid ah habeen bullshit ama malha macni mugdi lime light iftiinki dhanana an ancient bus hore an ancient waxa la yiraahdaa wixii hore waa an ancient bus hore ayaa stopped wuxuu istaagay by a dry river bed wabi qarkiisa qalalan ayuu istaagay and a party of famous actress macnihii qayb kamid ah aktaro ama jilayaal caan ah ayaa an actresses iyo dumar macnihi iyaguna jilayaal ah god of ka soo degay ilen actor atore weeye atore af talyaani weeye af soomaaliga waa jile an ancient bus hore oo basaskii hore kamid ah stopped ayaa istaagay by a dry river bed dry waa qalalan river waa wabiga bed sariir weeye laakiin qar ku macnay hadda by a dry river bed wabi qarkiisii oo qalalan ayuu istaagay and a party of famous actress qayb kamid ah atoorayaal ama jilayaal caan ah oo niman ah an actresses iyo jilayaal dumar oo caan ah god of ayaa ka soo degay baskaasi dressed in iyagoo ku labisan dark glasses iyagoo xidhan weeye okiyaalayaal madmadow okiyaali waa aftalyaani qudhaarada madmadow oo kuwa indhaha ah an old clothes iyo dhar dhammaad ah ama dhar duq ah they iyagu had taken waxay iyagu qaateen waxay wateen special precautions maskaratooyin khaasa ayay wateen precautions waxa weeye maskaratooyin waxa la isku qariyo they had taken waxay iyagu wateen special precautions af dubnan khaasa ama maskaratooyin khaasa ayay wateen maskaratooyinkaasi khaaska ah so that si aan no one qofina should recognize them usan ugu aqoonsan
but laakiinse as they soon isla markii discovered isla markii ay ogaadeen as they soon discovered isla markii macnihi ay ogaadeen way isla markii ay shaaciyeen maskaraatadooda disguises maskaraatooyinka can sometimes isla markii macnihi maskaraatada ay xidheen weeye maskaraatooyinka ay xirnaayeen inaan la aqoonsan karin bay isku ogaadeen isla markii taasi ay dhacdayna disguises maskaraatooyinku can sometimes disguises waxa weeye wax kastoo adiga muuqaalkaaga bedelaya ayaa lagu macneeyaa can sometimes mararka qaar b waxay noqon karaan too perfect kuwa aad u kaamil ah oo muuqaalkii adigu aad lahayd wax ka duwan kaa dhigi kara aan lagugu aqoonsan karin this is a wonderful place meeshani waa meel la yaab badan leh for a picnic dalxiiska u la yaab badan leh said sidaa waxaa yidhi gloria glim ninka lagu magacaabo gloria glim ayaa sidaas yidhi meeshan waa meel la yaab badan leh oo dalxiiska u wanaagsan it couldn't be ma aysan ma ahaan karto better macnihi meel wanaag badan ma ahaan karto gloria an brinsky miris labadaas qof ayaa agreed ku raacday it couldn't be per better ma ahaan karto mid macnihi wanaagsan meeshatan sidaa waxaa ku raacay isku raacay gloria iyo brinsley iyo miris ayaa isku raacay no newspaper war meeshaan wax joornaala ma jiro macnihi miin no newspaper miin ma jiro niman joornaalistayaal ah no film fanis macnihi qosolqosol oo aflaan ah ama filin ma jiro why don't we come maxaan annaga u imaan weynaa more oven inta badan meeshaan maxaan u imaan weynaa waa meel jawi degane meanwhile intii intaasi ay waqtigaasi sidaa ay xaajadu ahayd two other actors laba jilayayaal oo kale rockwall ninka la leeyahay an slinger an mirlen graves kuwa la leeyahay had carried waxay soo qaadeen two large food baskets laba dambiil oo waaweyn oo cunto ah tu waxay u qaadeen shadi sport meel macnihi har ah shadi waxa weeye harka ayaa la yidhahdaa sportna waxa weeye meel mugdimugdi ah under some trees oo macnihi geeda hoostooda oo mugdimugdi ay u qaadeen when gorty they iyagu had all made themselves comfortable markii ay macnihi ku raaxaysteen meesha tegitaanka ay tagayeen fadhiga ay ku raaxaysteen geedka hoostiisii ay isku qariyeen ah a stranger la yaab ayaa appeared soo muuqatay mucjisaa soo muuqatay weeye he looked qofkaasi la yaabka macnihi mucjisadaasi iska dhigayay he looked wuxuu u muuqday very angry mid aad u xanaaqsan ayuu u muuqday now hadda yuu idinku get out ka soo baxa of here halkan all of you dhammaantiini he shouted ayuu ku qayliyey war dhammaantiini halka kan ka soo baxa ayuu ku qayliyey qofka im aniga ayaa shariif here halkan aniga ayaa ka oday ah aniga ayaa ka kaaba ah aniga ayaa ka madaxa halkan shariif waxaa la yidhahdaa shariifkeenni hadde shariif asal ahaanba meeshay ka timaaday baad moodaa mararka qaar inay tahay ilen qofka shariif la yidhahdo qof laga dambeeyuu ahaan jiray ama ha laga barakaysto ama ha laga macnihi ha la sharfo si baa looga cabsan jiray marka im anigu ayaa shariif yar halkan aniga ayaa madax ka anigaa ka atoora ah duc ma aragtaa dad notice ogeysiiskaas ma aragtaa it says wuxuu leeyahay no camping halkan wax xero laga taagi karo ama deegaamaysiya ma jiro ayuu ogeysiiskaas leeyahay in case xitaa haddii you can't read aydan akhrin karin xataa haddaadan akhrin karin halkan lama degi karo sidaasuu ku qoray luuk shariif war shariif ou fiiri said sidaa waxaa yidhi shariif ou fiiri waxaa yidhi rogwall don't be too hard on us war annaga sidaas ha noogu madax adkaanin im rogwall slinger anigu atoore la yaqaano ama jilaal la yaqaano rogwall slinger ayaan ahay and this is merlin grevis tanina waa merlin grevis oh allah is it ma sidaasaa said sidaa waxaa yidhi the shariif shariifkii with sneer isagoo dhoola caddaynaya ilkaha yara qoslaya well hagaag im brinsley miris aniguna waxaan ahay brinsley miris baan ahay and my other name magacaygii kalena is gloria glim gloria glim weeye
Now how do you get out of here fast? Halkan si degdeg ah uga soo baxa dhamaanteena waxaan nahay kuwa isle. Waa ciyaartii iyo maweeladii. Okay. An ancient bus kuwi hore kamid ah ama taata ba kasoo qaad. Stopped ayaa wuxuu istaagay by a dry river bed. Wabi qarkii soo qalalan. And a party of famous actors. Hain aano atorial ah. An actress got off ayaa kasoo degay dressed in dark glasses iyagoo xidhan ookiyaal ama qoraarada madow ah an old clothes iyo dhar dhamaad ah they had taken special precautions waxay soo qaateen maskaratooyin qaas ah so that no one should recognize them si uusan ugu aqoonsan ah but laakiinse as they soon discovered isla markii ay is ogaadeen inay maskaratisay yihiin disguises Maskaratooyinku can sometimes mararka qaar too perfect waxay ahaan karaan kuwa kaamil ah aad u kaamil ah this is a wonderful place for picnic meeshan waa meel la yaab ku leh dalxiiska said Gloria Gleam ayaa yiri it couldn't be better ma ficnaan karayso Gloria Brinsley Miris agreed ayaa isku raacay no newspaper men niman suxufiyiin ma joogan no film fans معني في لما شاع ترى لي مجرو why don't we come more often بدنا محان هل كانوا إيمان وينا هل كان عم كنا سنكر ناي meanwhile أنتي شاكدو سيدا سيهايد two other actors لبكلو أتوريالا روكوال لينجريس and ميل غريفيس had carried أيا سوقا the two large food baskets لبدن بيلو أو وين to a shady spot وحي أسوقا دين معني هر under some trees جيد هوستودا when Gorty They had all made themselves comfortable. The man told in a chain, a strange appeared. Mujisa wahweg baso mugdi. He looked very angry. Wuhu mugdi mid adu hanaxen. Now you get out of here, halkan kaso baha. All of you, the man tin. He shouted, sida ayu kukaili. I am sheriff here, mashan aniga ayaka odaya. Do you see that notice? Ogesis kasmaraktan. It says, uleye no camping. Majro wah dega mesia. Ama wax deegan laga dhigan kara in case you can't read ha hatta adaydan akhri karin ugeysiiska look fiiri sharif sharif oo fiiri said rockwall ba sida yiri don't be too hard on us annaga sidaas ay noogu madaxadkaanin I'm rockwall slinger anigu waxaan ahay rockwall slinger and this is merlin griffiths oh is it masasa said sida waxa yiri the sharif with a sneer isagoo yara dhoola cadeynaya well hagaag I'm brinsley miris anigu waxaan ahay miris baan ahay and my other name magacaygii kalena is gloria gleam now how do you get out of here fast halkan si degdeg ah uga soo baxa passage-kii ciwaankiisu ahaa out of the limelight oo 10:47 practice and progress new concept english book halkaas ayuu inoogu soo dhamaaday haddii talo iyo tusaale aad haysaan waxaad inagala soo xiriiri kartaan emailka adreskiisu u yahay adaminchris@hotmail.com mudanayaal iyo marwooyin nafta la isu dhiibay la isma siin waxaan idinkula dardaarmayaa oo naftaydiina ay ugu horeysaan ula dardaarmayaa camalkana ilaahay dartii u qabo maxaa yeelay midkaad oo camal falaysa daraadii eebba uu arkayaa sahaydana badso safarka aad buu u dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabada la fuuli doona mid adag weeye haddii casharka kan xiga ka horna la kala qaato nafta la isu dhiibay la isma siine waxaan ku kala tagaynaa idam alle inaan ku kulannaa jannatul firdawsa firdawsa